munaasabadan oo ahayd mid lagu casuumo wafdiga dhaqanka isimada puntland oo uu hogaaminayay islaam bashiir islaam cabdulle islaam faarax ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee saraakiil xubno ka socda xukuumadda federaalka soomaaliya madaxda dhaqanka aqoon-yahano ganacsato nabadoonno siyaasiyiin barbaarta gaashaaman dhallinyaro haween iyo marti sharaf kale islaam bashiir ayaa lagu soo gelbiyey koloneel gaadiidaha iyo farda dheeree ilaa xarunta maamulka degmada dayniil ee magaalada muqdisho waxaana hareer socda ugaas cabduqaadir ugaas xaashi ugaas faracad iyo guddoomiyaha dhaqanka soomaaliya nabadoon maxamed xasan xaad mas-uuliyiintii madasha ka hadashay ayaa ku dheeraaday ka falanqaynta dhaqanka soo jireenka ah ee soomaalidu abi isir u leedahay gogasha isinka loo dhigana ay tahay mid ka duuleysa walaaltinimadii bulshada weligeed lahaan jirta waxayna u dhacday sidaani xafladdan waxa weeye waa soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo islaam bashiir iyo salaadiinta kale la socota ama dhaqanka kale islaam soo dhowow ku soo dhowow gurigaagii labaad ku soo dhowow caasimadda muqdisho ee ummadda soomaaliyeed waa runtii waxay aheeday soo dhoweyntaanu mar hore inay dhacdo laakiin biidnillaahi kariin hadday ay maaragtay ay suurto gashay marka si wanaagsan oo niyadsamiya oo soomaalinima oo walaalnima ku soo dhowaada adiga wafdigaaduba intaas kadib meeshaan waxa fadhiyaahi waa bulshada soomaaliyeed meel ka mid ah meeshaasu waxay kuu soo dhoweynaysaa si hufan qiimo iyo qiiro leh waxaana jecelnahay biidnillaahi kariim xafladdan ama soo dhoweyntaanu inaysan ahaan middi koowaad kuwo kalena inay dhacaanna waa rajeyaynaa insha allahu intaan ka hufan haddii alla idmo marka islaan mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba soo dhowaada adigay wafuuddaadu runtii waxaan isleenahay way aheeday hadda ka hor soomaaliya waxyaabaha ay u baahantahay waxaa ka mid ah calool furnaan dib u heshiisiin is-cafis iyo dadku inay maaragtay wada hadlaan oo runtii wax badan ay fududaadaan oo ay baxaan marka islaan ma rabo inaan ku dheeraado
dad badana iga dambay doona hadii alla idmo oo si walba leh marka waxaan leenahay suufan u soo dhawow meeshan waa degmada Dayniile oo kamida degmooyinka gobolka Baraandir marka waa jecelahay hadii ay suurtagal tahay in mar kale ayadoo ku talagala waa hadduu Janus haysto islaanku in maaragtay hadana lagu soo celiyo degmada marka meeshaas aan rabaa inaan ku akeeyo waa mahadsantiin mar labaad aad ugu ilaahay toofiq أدون بريبا مال وايي بريئي النغال اي دغان بخلب مجرتين بريئي النغال اي دغان تريا بوساسو بريئي النغال اي دغان تريا بوساسو بدنا حين واليه بغل مراكيبا برفا سوريا لواليه دريد بوتايا دريغو كاليتا لنفسي مولا احمد عمر يبرو قافو هدونا دلبا جنرال باريسي بارين نقال بلابا بارين نقال بلابا بارين نقال بلابا بارين نقال بلابا بغور كان سو بريي بارين نقال بلابا بغور كان سو بريي بارين نقال بلابا بغور كان سو بريي بارين نقال بلابا اسلام بشير اسلام عبد الله نبا بيرغي سواي نبا بيرغي سواي بغور كا بندير الكناي بغور كا بندير الكناي نبا بيرغي سواي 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 هاوي انا واسو دوي غاسكا وابشر ما شاء الله وانا قوم فيابي وابشر ما شاء الله
شيرنا فرحة بكم جوغنا واي إسلانا وما شلالا وأرواح سرينا يا أنت إسلانا وما شلالا ويس عبد الله ويس حاشي ويس فرعد إسلامك إسلام بشير إسلام عبد الله ما شاء الله ومرتضى ما يفدي جزا وضياشا حل دبان هذا وزير هذا وحقرت كفرها بضن الدالين هذا بعض الصحافة دمانتي نحن ذي الله هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت ومالين وين ومالين تاريخي ومالين دقمد الدائن اللي برتن كيدي اي نو جوك تمرتي آد اي آد وقيمة بدن او كسو بقوشي قبل كمدوك وحان لنا سلطان سودو ويلكم تو تاين ايلان لنا اسلام بشير اسلام نوار ليغان كسو اسلام بشير اسلام نوار ليغان كسو امات كل جعلي اصحاب تانكو سودو أمت كجعلي أصحاب تانكو صدو أوحد ديني لوذو كانكو صدو أوحد ديني لوغان كانكو صدو أغسككو عسو مي أهل كيسكو صدو أقوية هنية إن به أقلي أغيار أقوية هنية إن به أقلي أغيار إسيرك كرواء داني حيالك كسور دوو أنغو إسكتو بنوبا أحبالكو بغلا أنغو إسكتو بنوبا أحبالكو بغلا الباب دقير كالله ودكا قد دعا دقرين إيسا إلهي أنو أقبلو أولا بسم الله يا الرحمن يا الرحيم أبو أمبانا يدعى ذايد واجيب خلقا لإن شاء رواها الأرواح الجيري ومدى الصماء لربي يوامانيال إسلام قائد لنا ربي يوامانيال وفديغا نرجوغ ربي يوامانيال إنتي ناني بلاها من طيب الدراء إسلام فرح دا ذفاها للقراحية فردير فرع عدها قبطكو فردير فردير فرع عدها قبطكو فردير فميليا لكرق لباها قبطكو فردير ومدكو فرح سنباها قبطكو فردير أنينا فلو ينقابي بانففورا هيا فرع قبادا وإصلاح أنو فقير النقل دعا ذنو صفرين ويبنو أقبلو إسلام الدعاء إسلام كودن ميل والبابا أمد السماء لدعاء ذاتنا أخرية وأس عبد الله أهور كنباك الجعل إسر كرة فرع عدها لو أذيك تشيري إسر كرة فرع عدها لو أذيك تشيري أنا أماني دعاها عوصو أخرية إسلام بشيرو أدوهم كنكو صدوه أبا حد ديني لا غيار تنكو صدوه أنا غيس كتو بمغا عنكو صدوه أبا الهرب جاي ستاها لعوكو قدا أبا الهرب جاي ستاها لعوكو قدا وغاس كات صدوه هاي سلقو قدا أقامتي أطلحة هاي بلقو قدا داريس كي نغا ولد حيها يلقو قدا أغيار تقل قدود يأيها الكود بين النهي أدنا وحتى هاي نمبوذوقون إيها الأحين يا الله كتوق الوحكو أمكم أركان
أدي يفتقى ذكونا ضايتين أرلي قد جبتين الربحية ومانية حدا بحبا شوادان كان بالعذوين بصا سيقا كعيه بيد بي النقال برعايا بربريا أرقيها صبر وقتال برمي أقضلي بوره سنك برواي سيء لحيها بربرتي دهان بلد كقل قدود يا بلد وين هي بكل بولا بورتي يا جوهر بالعبره وعنا بنادر قده سيء برلمان كسر بوالك بلاو يا مركو بلا شيء ذبادا بلي قرحاني قريه هولي ذا لابو بقصر بدوين تاكسما يا ميحاشو نفلو بابا إلا يا بلد حق والدين صار بحدي الدقنيد ودمنا صبر وقضاهم باهي لقى أقون بضهو قل قلع نوبي يالكوبا المران برفنا كدعين نهوادا نبالتا إلا حيما نغو بشهراي مالبروا قتال بسين كنوردها إنوهو باسكو نغد حبه إسلام بشيرو بشهاتا دعا ذا عمري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحركا لما أنتي أنا لاقي هاي تقص بشر عميل إياه أقولش الشرف تلاقي كل صعته كسر دواد دغما داين إلا هي مرعى سد هاي سجال عادي هذا وما سنتين سفرتين الله كده سفر إجابه ماشنا تمدنا إلى هاي حكوا أقبله دعاء أو دعيسين أنا الله نقدره كل شرف كسر دواد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تقص عبد الله تقص محمد تقص فرعد سلام بشير سلام عبد الله سلام فارح نما دورنا لا جنا ستة لا حلوانا ده لبلا قوله سراكيشة حنا الدولة ده جنا دمان قبلها صحافة ده كسوق الجريان شحفلة ده نقصو دوية ونقصو دوين هي سلام بشير سلام عبد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام إله بام هذا كله ماشان وحكم وضع وح إله الله غفر حويه إلهنا الله قم هذه شلما أنت وحنا كيف قال لي حفلة أيدين بيش مدلود وحنا سلهنا أبو تراك على سل وقبل جودي دونا إلا سعرك واحد سنة فردها يسود وينتا يمرحبينتا إلهي بام هاد سله أدي عاد من نخمن هاد علينا واحد من ضام يشان إن المان تلوه كلام مغنين بقر كي وجاز كي ينبضون ندي يحلبان ندي يحنيه الدولة ده ينب نتقارن جنا ستدي رسول ساري بان إيم وغنا سجنا نقوله سكسر الله أو حفيز كسر الله أبتي وهم يشان سكه الله يوم سلام تلوه جاسير هيا meeshi sunna gala socdaayo aanu ku soo dhaweeyneenaa xafladda nooga mid yahay ilaahay baa mahad iska leh hadal badan meeshaan kama jiro mahad celin iyo inaannu waxa weeye intii naloo geeyay inaan geysano waxa goobtan uga dhawaaqaya degmada garacad ee ugaaska goof leeg meeshaan aan joogno inaan ka siinay islaankuna ku wareejin doono horta bal qodobka qabsada hadir habagay inno wax dhixiyaal maarinteeday noqon doonta ha ta faafahin mahayo goofkaas biinillaahi waxay la tahay duuyo lagu kala tagiyo marka dad waxaan ahayn waxay la tahay inaan lagu kala markaan lagu kala argudan karin ilaahi idankiisa hadalka intaas baan ku soo aruurinayaa mahad celintaas iyo soo dhaweyntaas mar hadii deynile lagu wareejiyo islaam bashiir faraski xin faniin aha oo xiin faniin maanta lagu wareejiyay hadii rabagay idna meeshu gaari iyo diyaarad ka sii fuulay lahaa aan jeclahay inuu ku tago mudu ku taga asaga saaran hadii rabagay idmo ugaaskuna asagoo mid lamida saaran buu noo imaan doonaa aad iyo aad baad mahadsan tihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo islaam bashiir islaam cabdulle iyo dhammaan marti sharafta gogoshan sharafta badan iyo martiqaadkan sharafta badan nagu soo dhaweysay
iyo intii anagu aan ka koobnaynba wafdigayaga wuxuu ka koobnaa aqoonyahan ganacsato nabadoono iyo siyaasiyiin siyaasadda iyaga laftigoodu qayb weyn ka soo qaatay magacyadooda Cali Jaamac Ismaaciil Cabdisalaan Yacquub Barshe Warsame Qolofey Maxamed Cabdisiis Burhaan Diyamiya Akis Wasiir Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Sayidkiibu ninkaas magac walba ka raacay Cabdirashiid Rashiid Xabiib Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Sakariye Cabdulqaadir waa ka mahad celinaynaa martiqaadkan iyo gogashaan sharafta badan sidii Warsame sheegayba annagu curadkii weeye oranmayna curadkii Soomaaliyeed ay maanta nagu soo dhaweeyeen ardaaga aan karin la oo ah runtii ardaaga magaaladan caasimadda ee Muqdisho gogasho ah ummada Soomaaliyeedna gogasho ah martiqaadkan waa ka mahad celinaynaa waana ka abal gudaynaa hadii aan leedin ugaaska isaga horey baan ugu soo dhaweeynay xarunta dhaqanka qardho maantana insha Allahu ta'ala islaankii Islaam Bashiir oo aan oranayna wuxuu matalayaa duubabkii Puntland iyo Soomaaliland maadaama annagu in ka xignay iyagana anaga matalayno Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeedba duubabkoodii dhaqanka isagoo matalaya ayuu isagoo waftigan hoggaaminaya runtii maanta waa maalin taariikhi ah waa maalin farxadeed Soomaalida sharafti iyo gobnimadii lagu yaqaanay waa midaan maadaama curadkii maanta Soomaaliyeedna tihiin maantana aad ardaagii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo muunad beeshay in muunadeedii aad noolaysaan idinka maanta weelkeeda qaadi kara ugaaskoodina ku hoggaaminaya Soomaalinimada sidii laysugu soo celin lahaa sharafteenni iyo dhaqankeenni iyo karaamadeennina sidii loo soo celin lahaa inaad iyadana maanta ka shaqaysaan baan idinkula dardaarmaynaa wafdiga iyagaanu intaas aan sheegnay ayuu ka koobnaa ujeedooyinka iyagana waxaa ka mid ahaa dalkeenna waxaa dhisay dadkiisaa dhisay adduunka ma jiraan dal ay hay'ada dhisaan ama deeq lagu dhiso dadka Soomaaliyeedna gobay ahaayeen Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Ingiriiska gorgorta walba markii uu la galay wax walbaan ku siinaynaa uu ku yiri dagaalka nagada wuxuu yiri dalka malihid aniga ku yiri doora weynahay dalkaanan ku gaajoonayaa isagaana leeyahay waxna kaagama ogolay ayuu yiri dalkeenna marka dadkeena dhisay waxaa ka mid ah wafdigan qayb isku tashiga dhinaca iyagaas laga tashaday qaranjabkii Soomaaliyeed dhulka iyaga waa dhulka kaliya airport dad Soomaaliyeed ay ka dhiseen airportka Boosaaso oo in badan oo halkan fadhida ay ka soo qayb gashay sidoo kale airportka Garoowe oo General Maxamed Abshir Asaasi booliska loogu magac daray ragaan qaar ka mid ah waxa ay dhisayaan dekedda Garacad waa dekedda Soomaaliyeed waa dekedda ay leedihiin xoolihiina uga qayb qaadataan aqoontiina uga qayb qaadataan dadka Soomaaliyeed qolo walba inay gurigeeda dhisato qolo walba inay meesha ay wada wadaagaan dhisato magaalo walba in la dhiso wax diidaya lama arko dalkeena aynu dhisanno xeebteena hodanka aynu dhisanno wabiyadeena aynu ka faa'iideysanno airport aynu dhisanno inaynaan cid kale wax ka sugin barnaamijkaas wuxuu u yahay barnaamij aan ummada Soomaaliyeedna ugu baaqayno wuxuu waa wax fudud wax culus ma aha dekedu annagaa sahaminay annagaa tijaabinay beesha inay noqoto beesha labaad oo nagu daysata oo iyaduna deked dhista dhulka xeebta hodanka ay degan tahay ee Galgaduud iyo Shabeellada dhexba iyadana waa ka rajaynaynaa taasna waa idin ku dhiirigelinaynaa annagana inaad mashruucaas nagu dhiirigelisaan waan idinka rajaynaynaa haddii aan laydno waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa annagoo aan gudi karin abaalgudkan iyo waxa weeyaan xafladdan iyo sharaftan iyo martiqaadkan dee sida aan sheegnay ugaaska siduu nabadan warsaga Warsame haddii la martiqaado Garacad goof laga siiyey beeshana in badan oo ka mid a waa soo raacaysaan maalintaas aan annaguna ka abaalgudaynaa haddii aan laydno aad iyo aad baan mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu weftiga uu horkacayo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Faarax oo qaybaha badan isugu jira siyaasiyiin odayaal dhaqan ganacsato rag aan saaxiibannahay oo aan runtii wajuudooda iyo saaxiibtinimadooda inuba aada u dheer tahay waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada sidii horeba la idinkugu soo dhaweeyey degmada Dayninle oo ka tirsan gobolka Banaadir waxa la idin keenay oo magaalada la idinkaaga soo bixiyey waxay ahayd magaalada waa la idinku martiqaadi karay waxaan islahayn bal inaan idin tusno bannaanka magaaladan inaan idin tusno iyada ruuxeeda aan loo qaadan xamar dhexdiisa keliya inay ku jiraan dadku marka waxaa laydinkaaga dhigayay bannaanbaxa laydinkaaga dhigayay Islaam Bashiir ah wuxuu dhaqan u leeyahay markii loogu tago gaalkacyo meel magaalada bannaankeeda oo beer ah inuu dadka ku martiqaado marka beerta Islaam Bashiir waa marka intaas ka gudbo Islaan adiga iyo waftigaada ku soo dhawaada dadkaadi ku soo dhawaada magaaladaadi ku soo dhawaada
dadka Soomaaliyeed oo runtii aan ogahay inay hal qoys yihiin. Anigu waxaan rabaa magaca siyaasiinta anoo ku hadlaa Islaam Bashiir iyo Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaash Ugaas Farax Cadde inaan idhaahdo xilligiinnii aan la joogaa. Waxaan soo qaadanay waqti dheer oo Soomaalidu ay kala dhuntay. Waxaa maanta soo muuqanaya iftiin Soomaalinimaa soo muuqanaya. Waxaan maanta halkan u nimid inaan islaan adiga iyo waftigaada ku tusno in Soomaaliya ay maanta Soomaali tahay. Marar badan baa dadka loo kala hadlay oo la yiri reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo islaanu reer hebel cidina waa ka faa'iidi weysa. Dadka halka jooga ee xamar degan oo dadka halka fadhiya ay curadka u yihiin waxay maanta idinku soo dhoweynayaan islaanu Soomaalinimo, midnimo Soomaaliyeed, wadajir. Waxaan ogahay dadka meesha bani aadanka markii Ilaahay abuuray madaxa iyo lugaha caloosha ka dhexaysa, duubabku waa caloosha. Hadday bani aadanku caloosha ka xanuunsadaanna waxba ma cuni karaan. Haddii la dagaalamo ay dadka Soomaaliyeed kale irdhoobaan duubabka ay isu celi jiray waad ogtahay. Waxaan rabnaa maanta waa waqtigiinnii Soomaali mato labaatan magaca loo kala yeelay. Magacyadaas inaad ka baabi'isiin oo ilaa xad haddaad kuwa qaar baabi'i weysiin aad kuwa hoose naga baabi'isiin. Magaalooyin maa lagu abtirsan jiraan waagi hore intaan ogahay waxaa la dhihi jiray reer Ceelbuur. Reer Ceelbuur marka la leeyahay dadaa la sheegahay, dadka deegaanka ku jiraa la sheegahay, reer Mudug Gaalkacyo marka la leeyahay Mudug la yidhaahdo, dadka Mudugaa la dhihi jiray. Annaga waagii hore waxaan ahayn X Mudug aan ahayn, markii dambaan Galguduud noqon. Marka dadkii Mudug Cabdullaahi Yuusuf Allaahi raxmu wuxuu dhihi jiray Mudugtu laba qaybood u yaqiino X Mudug iyo Mudug uu dhihi jiray. Marka dadka halka fadhiya dhammaantood waa X Mudug, waa dadka islaanka u ahaa, waa dadka halka xaafad iskala tirsanaay. Waxaaba laga yaabaa maanta abtirsiimadii aanan hayni Ugaas Cabdullaahi reer Farax Cadde gabdhahooda gabdho badanaa xaggaas jira. Marka waana ii xisaabnay, laakiin waa hubaa in dhaliyo jirto dhaliyo Ugaas weliba oo mid fog aan ahayn. Waxaan rabaa in meeshaan hadal dheer looguma talin. Wafudda qiimaha leh boqoradoonihii gobolka Mudug ee hore, odayaasha iyo siyaasiyiinta la socda, baaxda saxaafadda, sanatarada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan jooga, odayaasha dhaqanka, haweenka qiimaha leh ee isku howlay arrintan inay aada uga soo muuqato quruxdeedu iyo gogoshaan ballaaran dhigay, dhammaan waxgaradka iyo bulshada halkan taagan ee u dhalatay deegaankan iyo kuwa Soomaaliyeedba, waxaan ku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, halkan munaasabadan maantay waqti waxayba iska ahayd oo aanu inta badan aanan soo diyaar garoobin, islaamkun si degdega aan uga codsannay inaanu isla joogno maalin balandayn la geyno isla qadaynay maantay munaasabadaas ku beegneed. Wuuna naga ajiibay Ilaahay khayra siyaasiga iyo odayaashiisaba. Islaam ku soo dhowow deegaankan daymille, waa gobol ka mid a gobolka Banaadir, waa deegaan Soomaaliyeed gaar ahaan dad baa ku tilmaaman oo dadka ku hortaagan ayaa ku tilmaaman, laakiin waa dhul Soomaaliyeed, waana gobolka Banaadir ayuunu deemo ka mida ka yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxba nooma kala socono, laakiin deegaanka nagu soo horeyna inta meesha degan deganaashii yaa nagu soo horeyna unbay yahay. Halkan laba arrimood baa kaaga rabnaa inaad barato iyo inaad u duceyso maanta. Isu cusub baa ku socda, waa deegaan cusub, sida garacdan ugu ducey doona halkan ugu duceynaysa daalab. Marka ku soo dhowow halkan, waxaa hadda halkaaga taagan anuu kale maana arrin siyaasi iyo dhaqan ee oday ah iyo waxgarad iyo ganacsato iyo gabdhaheennii oo Maryan Jacayl iyo ay u horeyso gabdhihii baraamburayay. Waxaan meesha ka maraynin raggii laashimaynta ah odayaasha ah darkiisay waxaa umaysan darkiisay. Waxaan marka kaaga mahadcelinaynaa ajibka aad ajibtay inaanu halkan iskula qadayna maanta deegaankaagii labaad. Annagu wax shimada kugu xirmayno oo ku dhihi mayno tan oo kalaan doonaynaa budlaan ima kala socono aniga meel cagayan ku tagaa sanadadii dhowr mar, asxaab badan iyo simo badan oo saaxiibo ka wada nahay meel lala meeshaan doonaan ka dega hadday boosaasatahay iyo haddii ay garowa tahay ilaa laascaana cagayga ku tagaa. Soomaaliyana meel aniga iga xiran maga jirtaba
ilaa hargeysa ilaa puntland ilaa bari meeshaan doonaan tagaa cidna aan ka baxaraysana ma jirto cidaan dembi gaara ka galo soomaaliyeedna ma jirto isna soomaaliyeed gaar ahaan haybta ku hortaagan baraan u boqorkoodahay oo karan leh waxaan jecelahay marka inaysa wax unoo kala soconaanin soomaali oo nu isku dhex jirno oo edgaara cid naga gasha aysan jirin maanta waxaan doonaynaa marka inaan halkan ka caddayno annagu waxaanu ku dhaqaaqno cid walba halkaynu ku martiqaadno doonayna soomaalinimada intaasun baana deeqda qabiilnimo waa ka soo gudubnay wixii horaa la xisaabo jira qabiilnimaha laakiin maanta waa ka gudubnay waxaan u taagannahay dowladnimo soomaaliyeed iyo soomaalinimo sidii soomaaliya loo midayn lahay aragtida waa lagu kala duwan karaa siyaasadda taas ayay qusaysaa laakiin annagu soomaalinima baad u goobaynaa cid walba ciddii la shaqayn karta soomaaliyana iyo cid allaada ciddii dowladdaas la shaqayn kartana way soo dhaweynaa annagu waxaanu nahay dad dowlad ku nool ah dad nabad ku nool ah dad deegaan ku nool ah dad maslaxadda soomaaliya inay raadiyaan maana aan mar rabibkeeda raadin baana waxaan la diyaarnaa inaan hormuud u noqono soomaaliya oo aan raadinna nabaddii soomaaliya sida hadda isbeddelkaad aragtana u dhacay waxaanu diyaar u nahay inaana garab istaagno soomaaliya dowladda soomaaliyeed ilaahay garabkeeda ha galo isbeddel badan bay samaysay aragtida annagu aan ka haysanaa dowladda maykahor ee hadda aan ka haysanaana waa kala duwan tahay soomaaliya waxaan aaminsannahay inay cageeda ku istaagi karto haddii faraha lagala baxo waxaan aaminsannahay haddaan garab galno oo bulshada soomaaliya meel duu joogta garab gasho inay cageeda ku istaagi karto sida tan haddaba u istaagtay waan u ducaynaynaa dowladda ilaahay garabkeeda ha galo adigana inaa u ducaysan doonaya insha allah bismillahi alkariim islaan ku soo dhawaaw halkan waa dadkii gurigaaga labaad soo dhawaasmaaasan marka ugu horeysa ugaas cabdullaahi ugaas xaashi ugaas faracadde senatarada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ikhyaarta sharafta leh ee rag iyo gabdhaba leh dhallinyarada iyo saxaafadda ciidanka amniga ilaalinaya dhammaan inta madashan fadhida assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu waxaan ka tegay barbaartii iyo abwaalad marya si gaaran u salaamaya runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay munaasabadan iyo martiqaadkan iyo soo dhoweyntan aan runtii taariikhiga ah oo noloshayada intaan nool lahay maskaxdayada aan ka baxayn daqiiqadna ee deegaankan uu noogu soo sameeyey ugaas cabdullaahi iyo inta uu sharfan yahay aada iyo aada bay ugu mahadsan yihiin degmadan dayniile aniga waa markii iigu horreysay aan imaado runtii imaatinkaygan markii iigu horreysay aan imaadana farxad iyo soo dhoweyn iyo runtii wax aanan runtii aanan malaynayn baan kala kulmay nin baa waxaa la yidhi in dhala-aan jiray suu joogay baa mar indhihii u furmeen markaas wuxuu arkay maroodi markaas araggi ka tegay wax allaalaya wuxuu arka marka uu la yidhahda waxaasaa jira maroodi intee ka leegyahay waran jira markii degmo la sheego talow daynile see ka tahay baan odhan doonaa runtii deegaan qurux badan oo ku fiican deegaan weeye intaan soo maraynay inta kalena waxaan malaynaynaa inay la mid tahay ama kasii qurux badan tahay waxaan u rajaynaynaa camiraad iyo amni iyo barwaaqo ilaahay inuu siiyo oo ay noqoto meel lagu soo hirto oo nabada oo wax walba oo magaala leedahay u dhan tahay insha allah waxaan rajaynaynaa imaatinka iyaga labaad in uu ka qurux badan tahay sidaan hadda ay tahay waana naloo sheegay mashaariicda ka socoto ugaaskaa nooga warramay intaan soo soconay iyo waxyaabaha la rabo in laga hirgeliyo aada iyo aada baan ugu faraxsannahay hadiyaddii qiimaha badnayd oo halkan laygu guddoonsiiyeyna
runti iyaduna waa mid kale oo taariikhi ah. Faraskan wuxuu u dhigan yahay faras awoowga hadiyad loo siiyey Islaam Faarax. Waa xeeb fanaan loo oran jiray, gabayo badan baa laga tiriyey. Waxaan ka soo qaadayaa waxaan xarafka diineed ahayn igaga xeel dheere. Runtii taariikh wuu leeyahay laftigiisu, waana hadiyad qaaliya. Wax hadiyad laysu siiyana waxa ugu sharaf badan weeye, waana guddoomiye. Intaas ka bacdi, sidii Ubaasku u sheegay iyo ikhyaartii halka ka gashay, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wanaag iyo wadajir in looga shaqeeyo. Waa soo dhibtootay wax badan oo aan ina ku habboonayn baa Soomaali ka dhex dhacay oo sababay in sharafteennii iyo qarannimadeennii ay dhaawacto. Waxaa loo baahan yahay in la isgarabsado oo laysugu tago sidii dalkeenna iyo dadkeenna aynu u hagaajin lahayn. Annagu haddaan dhaqanka nahay oo aniga Ubaas Cabdullaahi ugu horeyno, waxaan ballan qaadaynaa inaan ka shaqayno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaan nala ballan qaataan oo aan isugu tagno. Cid kaliya waxma qaban karo, maamul kaliya waxma qaban karo, qof mas-uuli keligiis waxma qaban karo, nin ismi kaliya waxma qaban karo. Haddaynaan isugu tegin, insha allah waxaan rajaynaynaa isbeddelkan hadda muuqda inaynu horay ugu sii soconno, aynaan gadaal u noqon. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waddankeenna inuu ku soo celiyo wadajirkii iyo midnimadii iyo isjacaylkii uu taariikhda u lahaan jiray. Intaasaan ku soo koobayaa. Ugaas mar labaad oo mahadsan tahay aad iyo aad adiga iyo inta kale khiyaarta fadhida. Asalaamu calaykum. Gabagabadii ayaa Islaam Bashiir iyo wafdigiisa la guddoonsiiyey hadiyado qaali ah oo uu ku jiro faras baxdooya oo lagu magacaabo xiin faniinkii degmada Dayniile, Muuse Maxamuud Jiisow.